soo dhawaada caawa caawadii caawiye caalamka ugu dambeysay wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Ninkii uu soo joogay baan ahaa markii caawiye caalamka bilaabmaya, ninkii caawana gabagabeynaya baan ahay, ilaahay adamkiisa, aniga iyo dabcan kooxda Somali TV dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta leh noo daawaday, aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Kolley bani aadamku wuu gaabiyaa, wax badan baa lasuri dadaala, wixii dadaalkayga hoos nooga dhigayna ka raalli hada, laakiin anagu waxaan isleahay mar walba shaqo fiican oo heerka b b c da ah qabta. Waa aragtaa nin loo layidhaahdo farsamayaqaanka ayaa guddoonsiiyey shokoladada aad arkaysaan waa kii gabagabadahaa. Marka caawa waxa barnaamijkii b b c da ugu dambeeyey caawiye caalamka daawan doontaan, inkastoo nin kale yidhahda daysana way ag fadhiyo oo isagu leh ciyaaruhu ma dhammaadan, ciyaaraha isagu inoo wadi doona xagga raadiyogu ku wareegaya, ni shaqooyin badan isagu daysana wax xadhigeeda qabo, cid kale kuma xurmeeyaan. Bidhan waa mahadsan tahay caawa, waa habeenkii ugu dambeeyey barnaamijka caawa iyo caalamka ee TV-ga, laakiin radio-ga oo tobinta tooska way soconaysaa oo birito. Waxaan ka hadli doonaa Manchester City iyo Everton ayaan daadihi doonaa saddexda galabnimo saacadda Ingiriiska markay noo tahay. Waxyaalaha ugu dambeeya oo Premier League-gana markaan ka hadlo, Arsenal oo qarka u saaran inay soo saxiixato Mikhail Modric, kaasoo ciyaartoy Ukraine oo aad iyo aad u fiican oo Arsenal ay rabto inay isku xoojiso, Premier League-gana ay kusii adkaysato. Waxaan la soconaa hoggaanka inay 5 dhibic ay ku hayso oo City ay kusoo dhowdahay, laakiin waxaa yaab leh 4 ciyaaroo kusoo socoto oo Brighton ay u tegi doonto, Newcastle oo u imaan doonto, iyo Manchester United ay la ciyaari doonto. Intaas ciyaar haday ka badbaado Arsenal, waxaan qabaa horyaalka inay qaadi doonto. Caawana waxaa meeshaa noo yaallo, chocolad ayaa noo yaallo. Marka waa kaasaa taageerayaasha Soomaalida, waxaan leeyahay chocolatkina waxaan dib ugu celi doonaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Bidhaan oo aad iyo aad saaxiib weyn iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Daysane, oo aan runtii si fiican usoo wada shaqeynay, gaar ahaana koobkii adduunka. Daysane isaga mar walba idaacadda ayaa ka dhigaysan doontaan haddii la helaado, aniga tiimka kalena meelo kale ayaad ka arki doontaan bilaha soo socda. Wax soo saarkayga b b c da waxaad leeyahay waa hadhow iyo caawiye caalamka.